kulanti wacan oo wanaagsan idilkiinba dhegaystayaal meel kastoo aad joogtaan kuna soo dhowaada wararkii ugu dambeeyey ee dunida naga soo gaaraya ee la xidhiidha cudurkan adduunka ku sii faafaya ee coronavirus waxaa idinla socodsiinaya wararkan anigoo cabdirasaan bulqaasa waxaana aad ka dhagaysanaysaan bulqaas studio aynu ku bilownay hay-adda caafimaadka adduunka ee marka magaceeda lasoo gaabaya loo yaqaano WHO ayaa waxa ay shaaca ka qaaday in cudurka coronavirus ama COVID-19 uu si xawliya ugu faafay ugu yaraan 170 waddan iyo dhulal kale. Tirada guud ee dhimashada coronavirus ayaa waxa ay kor ay u dhaaftay 30,000 maanta oo keliya, sida laga soo xigtay xogo ay soo ururisay jaamacadda fadhigeedu uu yahay dalkaasi Mareykanka ee Johns Hopkins. Cudurku waxa uu dilay in ka badan 720,000 oo qof adduunka, waxaana uu ku dhacay 600,000 sida laga soo xigtay xog ay soo ururisay jaamacaddaasi. 24 saac ee lasoo dhaafay waddanka Spain waxaa laga diiwaangeliyey 832 qof oo dhimasho ah oo la xiriira cudurka coronavirus, waana dhimashadii ugu sarreysay oo dad qaba cudurka coronavirus ay dalkaasi ugu geeriyoodaan ilaa iyo hadda. Tirada dhimashada cudurka ee dalkaasi ayaa iminka waxa ay gaartay 5,609 qof, sida ay sheegtay wasaaradda caafimaadka. Ku dhawaaqidan ayaa timid iyadoo tirada dadku uu ku dhacay fayruskan ee dalka Mareykanku uu gaaray in ka badan 104,000 oo qof, sida laga soo xigtay jaamacadda Johns Hopkins, iyadoo dhimashaduna ay kor ay u dhaaftay 1,700, mana jirto waddan kale uu xaqiijiyey diiwaangelinta kiisas ka badan kan iminka ee Mareykanka. Madaxweynaha waddanka Mareykanka Donald Trump ayaa waxa uu sheegay in uu ka fiirsanayo in 2 oo karantiil ah lagu sameeyo gobolka New York iyo qaybo ka mid ah New Jersey iyo Connecticut, taasoo qayb ka ah dadaallada lagu joojinayo faafidda cudurka coronavirus. Tirada dhimashada ayaa weli sii kordhaysa waqooyiga Talyaaniga, islamar ahaantaasna jahwareerka ka jira qaybaha koonfureed ee waddanka ayaa si xawli ah u sii kordhaya. Bilayska ayaa ka warhelay boostaro lagu dhejiyey dukaamada raashinka iyo gudaha magaalada Sicily, iyadoo wasaaradda arrimaha gudahana ay ka cabsi qabto in ay dhacdo kacdoon maafiyada waddanka ay hogaaminayaan. Shalay tiradii ugu badnayd ayaa cudurka coronavirus ugu geeriyooday Talyaaniga, 969 ruux ayaa dhintay maalin qura, ilaa 84% dadka dhintay waxa ay ka weyn yihiin baa la yiri 80 jir, halka 98% ay horay ugu yaraan dadkani ay u qabeen hal cudur oo hore. Si kastaba ha noqotee, xaaladda waqooyiga Talyaaniga, gaar ahaana Lombardy, ayaa si aad ah cadaadis u saaran, islamar ahaantaana madaxda dowladda Talyaanigu waxa ay ka wada hadlayaan sidii wax looga qaban lahaa jahwareerka degdega ah ee koonfurta. Waxaana halis aan ugu jirnaa kacdoon ay maafiyadu ay hogaamiso, sidaasi waxaa yiri duqa magaalada Palermo ninka la yiraahdo La Luca Orlando oo u sheegay warbaahinta Talyaaniga. Hay-adda badbaadada shacabka ee waddanka Talyaaniga ayaa waxa ay sheegtay in 1,023 qof ay u dhinteen cudurka coronavirus tan iyo markii uu dalkaasi ka dilaacay kadib markii sare uu uga kacay. Markaasi 889 ruux 24 saac ee lasoo dhaafay. Taasi waxa ay hoos uga dhacday diiwaangelinta jimcaha ee maalinlaha ah oo ahayd 969 ruux. Wasaaraddu waxa ay sheegtay in 7,065 qof uu hadda uu ku dhacay cudurka coronavirus dalka Talyaaniga. Wasaaraddu waxa ay sidoo kale ay sheegtay 12,384 qof inay hadda ay ka soo kabsadeen coronaviruska Talyaaniga. Tirada guud ee kiisaska Talyaaniga, cudurka dadka qaba, dadka dhintay iyo dadka ka bogsooday ayaa waxa ay guud ahaan ay noqonayaan 92,472 ruux. Shaqaalaha caafimaadka Britain ee qaabilsan cudurka coronavirus ayaa la bilaabay in iyaga qudhooda laga baaro cudurka coronavirus, maadaama tirada dhimashada dadka u dhimanaya COVID-19 ee markaasi boqortooyada Ingiriiska ay kor ay u dhaaftay 1,000 ruux kadib markii la diiwaan geliyey 206 qof oo fayraska u dhintay 24 saac ee lasoo dhaafay. Tirakoobyada dowladda ayaa muujinaya 1,019 qof inay dhinteen ilaa iyo jimcihii, halka tirada la xaqiijiyey inay cudurka ay qabaanna lagu sheegay 7,000
سيديتان يساقال سبح نمدي سبتيدا بغرطو يدا إنجليز كاوحاي اوديار قروبا يسا إن وعودركو وكوفوا فو أسبوع يدا صوص عضا ميلاك الدوان وحايناه أي ديسيان إسبتالوه كويا لندن، برمنغهام، مانشستر يا كارديف سي مركاسي لوحو جيو جوابتا لغا هيليو أدي قعاف ماتكا قرنكا أي ماموشو أي مركا مقا عيدا لسو قابي يلو يقانو NHS تردن بقول يلاب الروح يا انت اللي اوغي هاي قلن تاي عدر كا كورونا فيروس دالكني سويدن سيدا اي شاكتاي هاي ادى عافمات كا ددوينها اي ودن كني سويدن وحا ايانا سيدو كلا لحاقي جاي ان داد كا عدر كا او كود عاي ايهين سدح كون افر بقول افرتن يتدب الروح يضو مربا مركا كدن بايسا اي تردا داد كا او سوري دينا يا عدر كني اي سي كورني سو مقايات كتا لا دالكا سيفيدنام نه وحا لغب لاباي ان لغو عنو hambeegar loo okaysiyay fayraska corona hadii aad wax ka baqdo waa inaad cuntaa fikirkan ayaa runtii farxad ku dhaliya dadka inta lagu jira aafada cudurkan magaalada Hanoi ee wadanka Vietnam nin cunta kariya ah oo sameeya biitsada oo lagu magacaabo Tung iyo kooxdiisu waxa ay markaasii maalmahooda ay ku qaataan qaybinta iyo waliba sameynta hambeegar ay u yeeleen koofiyada yar yar oo laga sameeyay ajinka si ay markaasii ay ugu ekaadaan sawirada microscopic ee fayraska Tung ayaa waxa uu u sheegay wakaaladda wararka ee Reuters in hadii aad wax ka cabsato ay wanaagsan tahay waxaasi inaad cunto geesta kalena wararka naga soo gaaraya wadanka Mexico ayaa waxa ay sheegayaan in haweenay ku umushay isbitaal ku yaala dalkaasi oo qabtay cudurka coronavirus ay u mashay laba ilmood oo mataana ah oo wiil iyo gabar ah kuwaasi oo ay u kala bixisay corona iyo virus dhageystayaal intaas ayaynu ku soo gabagabeynaynaa wararkii ugu dambeeyay ee cudurka coronavirus ee daafaha dunida naga soo gaaray warka waxaa idin la socodsiinaya anigu Cabdirasaaq Bulqaasa waxaana kala socoteen Bulqaas Studio inta aan warkano kala aynu ku kulmi doono waxaanu idin kaga tagaynaa sidaas iyo nabadgelyo fadlan hadii aad ku cusub tahay janaalkan subscribe saar hadii aad tahay macmiil soo noqdayna haylobin in aad gambaleelka foto aad furato si aad u hesho wararkii ugu dambeeyay ee janaalka marka la soo galiyo